محمد موغي محمد احمد علي او كترسن دوكسيدا دولاد الصوماليلان ايا وحي كالما هوركا قل النتيجة دي تحانات كا وحانا تيفيق استار لها اللي لبضا مامولي دوكسيدا ايقو همبلي او درياه اردي دي لبضا دوكسي وحانا هذا الكوغي كمي دها ما انطور لقودة واقعي امتحان كي قرنكا قلاسة دي فون فور دي كالما دي قلاسة دي ستيداد وحانا دوغا همبليين يا هالكن دوكسيقي محمد موغي سكندري سكول sida la sheegay magaranaysa kaalin muhiim ah ka qaatay imtixaanka qaranka ee fasalada form 4ka waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardayda dadaalay dhowriyeystaytanka ah oo aanay jirin wax dhacay iyo wax sii ah oo u badan BES sida la sheegay waxaan kala aad u mahadnaqayaa magaranaysa ugu ducaynayaa walaalkeen oo dugsiga sare maxamed axmed cali oo tobtankii isaguna kaalinta tobnaad ka galay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ugu daro ardayda dadaalayay kuwa soo socdana waxaan leenahay insha allahu tacaala sida ardaydaasi u dadaaleen iyo kaalmahaas u keeneen in idinkuna u keentaan marajaynina kale maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 9aad 2018-ka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kaalmaha aan ka keenay dugsiga maxamed cali anigoo ah maamulaha dugsiga maxamed cali kaalmaha aan ka galay top 10-ka qaranka ardayda kalena waxaan leeyahay jazaakallaa khayran aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaahay cilmigaa baratahay ku anfaco waxaan leeyahay aad iyo aad baan faraxsanahay alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan kaleo halkan uga mahadcelinayaa dugsigii aan ka yimid oo ahaa dugsigaygii maxamed mooge secondary school maamulihiisii ardaydiisa halkan aan uga mahadcelinayaa assalaamu calaykum asmaa cabdikariin axmed asmiin dhalacaag star tv hargeysa